kulan ay si wadajir ah u yeesheen mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay deegaanka Gabasho oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka labada maamul iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gaalkacyo ee labada dhinac, waxaana inta uu socday looga hadlay adkeynta amniga iyo wada shaqaynta maamuladaasi. Mid ka mid ah saraakiisha kulankan ka qayb gashay ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo amniga deegaanka, ka ciidan ahaana ay ka hortagi doonaan fal kasta oo lagu curyaaminayo nabadda. Ahaana ka saraakiisha ciidanka xasilinta gobolka Mudug Military waxa arnaa wixii amniga nooga adoon kaalinteena inaan ka qaadano, hadda wax dhib oo hadda taagan ma aragno. Ilaahayna naguma keena, waxa arnaa wixii soo kordhay inaan ka wada socono dadka maamulka gosha ayn wada xiriirno. Da wixii baahiyaha jira insha allah oo intaas gobolka ka jawaabi doona. Waxaan rajaynayaa gobolku inuu ula noqdo maamulka maamulada ula noqdo, anaba meesha yaalla meelo biyo dhaafis u baahan baa jira. Axmed Shire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqaynta amniga iyo wada noolaashaha bulshada labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Ilaa saddex maalin afar maalin ayaan kormeerkaas iyo ku jirnay, muxuu ahaa dadka guuray iyo dadka soo dhaweyn ayaan dhexmarin. Waxaan soo aragnay wax Ilaahay looga mahadceliyo, Ilaahay looga shukriyo, dadka meesha joogana looga mahadceliyaan soo aragnaa anaga. Waxaan markaati furaynaa ka maamulahan afka gobolkan oo ku hadlay inaan soo aragnay dad wada dhashay oo xabiib ah oo ismagangelinahaya, biyaha wada cabaya, isku faraxsan, isku qaadumaynahaya, si qurux badan daaqooda u daaqaya dadka gobolka Mudug ku abtirsada. Ilaahay inaan ku mahadinno kulligeen nabaddaas, abaarta Ilaahay baa naga bixinaya. Asad Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.